سمعتوا عن ونكسن داو ديال ملك جوكتو حد كسوله تام برامج كي فنك اي سوغان تا او تدوات كي وقتي دان اوكلي اد كداو تان تلفشن كخارن كسوماليات تدوات كان برامج كو حمرتي واه ويلاد وداير كنا مدا فنانين تو مقدشو حدي غيرا ايا لغو مقعبا ان سورو حدك ما شاء الله وان كدوا هاي برنامج كا فنك اي سوغان سيوان انا سيدو كلاكو فرح سنانين برامج كخيب كنو خطيد ان haddii amar aragtay martida barnaamijku waxaad iga barateen hadba kalimihiisa suugaaneed inaan idin kugu soo hormariyo heesta ugu horeysa ee barnaamijka aynu ku dhaafurnaynaa waa heesta calankii dalkayga waxaana ereyda lahankii iskale ereyda lahanku iskale ee abwaana daayar oo ku nool South Africa ee muusigana waxa tumay ereyda lahanka bayda iskale Naciim Cali soo laama gaceeda waa gartay muusigana waxa tumay Hassan Xidig Hassan Xidig Xidigna uu ku luuqaynaa samaha waa taay heestaas idaas shaba
heeskii calankii dalkayga oo ku luuqeynaya xidigare daafurka barnaamijka fanka iyo suugaanta ayayna ahayd oo su-aalaheeni ayaynu galaynaa mar haddii bilowgii barnaamijka aynu ku guda jirno soo dhawo xidigare manaaneysaam soo magac waa tahay magacaaga saddexan anaga iyo daawadayaasha ku baran axmed cali cabdi waa garta axmed noo soo koob taariikhdaada koley taariikh badan malihide waa iska labaatankii koley ani horta ugu horeyn fanka waxaa soo galay 19ka dhamaadkeeda 2019 dhamaadkeeda hal sano kumbarad ku jira muqdishona ka bilaabay ilaa hadda muqdisho jooga waa garta muqdisho maa ku dhalatay markaa maymay halkee ku dhalatay dhagaxbuur gelin kishanaad aha gelin kishanaad waa tahay halkaasoo kusoo barbaartay miya maya muqdisho lahayn muqdisho ku barbaartay waxbarashadaadana inta lagu dhamaystay heer jaamacadeed dhammeeyey waa garta maadadee IT ama kuliyadee IT maasha allah kombiyuutarada istaqaanin maxay tahay waxyaabaha fanka ku dooratay inaad kaga mid noqoto fanaan noqoto horta anii fanka marka hore banaanka ka joogay marka asxaabteeda uu heesi jiray asxaabteeda ila garab galeen ayagaa marka ku dhaheen fankiyaa isku fiicantiina ku biir waa tahay markaa fanka kusoo biirtay maxaa kala kulantay marka wallaahi wax dhib ah kalama kulmin dadka dhex xeeraan dhibaan kala kulanay laakiin anii maasha allah garab buuxaa helay waa gartay marka heesihii ugu horeysaa qaadamo kuwa koobii ahaa ayaana hore loo qaaday mase heese lagu sameeyey heese la ii sameeyey ayaan qaaday bilowga waa gartay heesaa kuugu horeysoo lagu sameeytay dejiso allah dejiso iyo ku dhiibo markaas ereyada laxanka waxaa iskale farxaan guray farxaan guray maasha allah waa taa fanka ma jecel adii u qabtida aa usoo gashay mase xiiseen aa xiiseyso inuu tiraadiy fanaaniintan oo kale mar un noqo oo magac yeelo xiiseen waana ugu dhex jiraa oo sa bismillah fikir hadda iska dhaafaa dhihi karo xiise oo jecel ah oo qabale waa karta marka inta aadan fanaan noqonin waxaa ii sheegtay inaa heesihii hore oo kaleeto aa qaadi jirtay heesaha fanaaniinta aadka loo jecel yahay hadda hal fanaan noo soo qabo oo aad aada u taageerta heesihiis inaa shay mirada car waaye haya muxuu nabaal ka caashaquu igeystay naafadanayahooy oo nadubta hooyo naxariista aabiyo ifka gacaahal dadkeygii joogigaalan ogeyey oo nabada dhexdeenna nawa wilaayay inayay niyad jawii cadaawaha markaad inuglaysayo ifkan tobanka noocaho nafsiba adeege waxaa nabaad u hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqoteen nasiibka ma kulanteen annaa ma iska noolahay inantahay waa tahay waxbaa ka dhacay heesa halif kule oo ku fiicanta sidaa hadda aan u aragno laakiin ma jirtaa meelo aad ka qaado hadii kabanayn laakiin weli qaaci toosamay si wanaagsan marka fanka kusoo biirtay waalidka sidee ku arkeen wallaahi dhib badanaa kala kulmay ilaa hadda caqabada soo jirtaa sa laakiin madhu xala u helaa inshaallah hadduu ibaraan noqon heesaha oo aad aada iskugu fiican tihiin dhanka calaacalkamiya masadaadiska mase jecelkaas iyo ammaantaas iyo in uun gabar leela ammaano horta ana jecelkaa isku fiicannahay laakiin abwaanka markuu ii dhiibaa hees calaacala hees calaacala waa qaaday sa iyo mid daadisb waa qaaday laakiin heesa ana waxaa jeclaa kuwa ammaanta heesa daadiska aa qaaday hal hees keliya oo ku jirta heesahaga mase dhowr heeso mid waxaa jirta ibn cala caashi ku yaala lahay waa gartay caashaqiyaaba dacwo ka taagan tahay waa gartay fanaaniinta aad taageerto oo kuwii hore kuwee ka mid a horta aan aada waxa u dhegeystaa markii aan baxaafada tagaa shay mirada cala dhegeystaa si wanaagsan ma jirtaa marka heese talantaale oo qaaday maymama weli weli maadan qaadayn ma jecnaan lahayd inaa qaado
يا يا سليلة فنان فنانة دوغورة سوليس والله هل فنان ليس دليلة هذا عبد الرحمن أدي هدو يبر رالك نخذنا على جينا إنا كوسوف تقشو إذا كي كلمة سوق أنت إنه كل عبنا إنا إن وحن سوق عبنا يا جعل كدلان يري جعل كي يريس نخذ مياه جعل كده لان يري الله أدي أريد اللي حنقول حسكلا فرحان قري موزك إنه حسكلا دادر سيربتا دادر سيربتا عطكنه وحدك أي داو شو نكس شعلكو وعدل ياري وأباح صوت الشئ هدو دلالا يا آي كدور وحدي بكدور كدور وليقا كدور شعلكو وعدل ياري وأباح صوت الشئ هدو دلالا يا آي كدور وحدي بكدور كدور وليقا كدور فرحة داكو ديسو هاتشيرو نسي هذا لذا معاي دكتيو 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 مقال كابا ورو فرحة داكو ديسو هاتشيرو نسي هذا لذا معاي دكتيو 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 مقال كابا ورو dabiib u noqo
إن وأنا هسة أقول جعل هسة سكو شيء برامج كيف أنك يسجان تيا داون إنسان خبيه ده حي برامج كي نوصل سكر نحدي غير أيام مرتقى وكلمي يسجانات أو جبجنين برامج كي نقول سؤال هنا إيه خيف كي يهين وبرامج كات كداون دون تان واحد بدن عاد كبرن دون تان حدي كان مستقبل كفن عدله إن مركلة هدي عن سؤاله إنه كل عبنا إن فنكو وبدوين سومالي ده نوحي ترى هذا بدة هاد بدينا عوجة دوالن كرتوا على عوجة دواشتها إن هسا هدي لقوله كله حلو تصالحان إن أي هسا أمانت أن قديد أم على علك أم دارس كي أدو تعلمه هرت فن هذا مغش فن هذا مغش وافرين وذا سام إن لكن أنا ميت كلا دوره داري له هسا أمانت بس أمانت أديت ودني جنا وسكوفي عندي كل برامج كي نكفرنا علن كي دل كي هو إن ودني جنا هيسان وبرامج كفرنا كليا كوجرت ميا هيسان وكو كلا نصوره هذا أدوية برامج كنا خطا إن وقت هاي إن هيسا هيسا وجعشة أنا هيسا هي هيسا علنك وانكرت هيسا علنك ولي مسكو ده إذا إنا سنة صلحة ماي هاد كورة مسكو ده صح لكن ما هو يصير تكلوا يعني سيون أكسن مركي الله أريد قاركود دتك أبوانين سوي كلا دوينهن قاركود سوي كلا سومالي أديجهن مركي هب خرال كلا له إن أريد أنت أتفهم ويس وأد بدلت مجرته إس حتى غرت أنا هيسة كلا بروح اسمي فرحان قري سا أريد أفهم وين مقرب أديا وأصلا نالين راس لتين أديا أريد وتسعة إذا أنا كودي وأدار لك قطع ويلا حنكسبه صح فرحان برامج كنت أدوات كي كسي هوريه أي برامج كم مالشة قبطان كسوغناي مصلحة برامج كفن كي سوغانتنا يساقك كلك عناي لنكي كلمة سوغانتو مكلابنا مصو سؤالين ودنا واتا واحا سوقة وانا يا داياها او كمدا هيسا او قطلق الشي برامج كم اريدي لحك ياسمي اريدو حاسكالة ديق كلح لحنكو حاسكالة فرحان قوري موزيون سبحان يوان اديا ده كلح يساقوا هالعبور مين ها بوانوا ما شاء الله وقت هاي موسيقى ذا نيجو علي سبحانه أستاذ سبحانه عطكنا واحد قرأ كبوشو عن داولي Double huddle, huddle.
si qaybihii dambe ee barnaamijka fanka iyo suugaanta ayaan isla soo gaarnay daawadayaasha hadda nagu soo biiray waxaad la socotaan barnaamijkii fanka iyo suugaanta waxaadna ka daawanaysaan telefishinka qaranka soomaaliya su-aalaheena ugu dambeysa ayaanu aadayna heesaha haddii lagu dhaho abwaaniin xulo oo heese kuu samey abwaaniinta xulo leh abwaaniinta weli si fiican ma wada arkin horta ani heesaydii ma arkin weli abwaaniinta dhan laakiin mid xulaada la farxan guriga aad iyo aad ninka saamisana aad iyo aad maadaama dhowr heesoodna isaga uu leeyahay heesaha haddii aada heesaha lifekan ugu heesaysid oo fanaan noo soo qabanaysa soo dhaweyneyna haddii shay mirana ah mar kale heesihiisa mid kale haye mid kale nooga soo dar marka mudaba arinba igan siya surmiyo oonbaan qaabaa sirtadiiba baryahan samada lagu maalayaa waxbad irsalugsantae si fiican waxiigu sheeg haddii kale yaasinaba shekada laynaga asaadhi ma laha walagu sitaa suldaarada haygarogin siftiyo inagada warmaha xamdiyaysexoakeeallah yaise wata maadaama gabagabadii isla soo gaarnay yasalaam wallahi bulshooyinta soomaaliyeed meel walbaa adduunku joogaan waan salaamayaa intii taqaanay intaan aqooninba si wanaagsan gabagabada heesta waxaanoo ah hilaa carabka hore waxaa u qaaday xasanwado si wanaagsan adiga dib hadda usoo cusbuunay studiyina la sugan xasan wadana barnaamijkan wuu ku xiran yahay haddii aad ka codsatay waa alxamdulillah haddii aadan ka codsanna waa karaan la gelinaynaa maadaama warbaahintii dowladda uu yahay isagana fanaaniintii ugu hore ee uu ka mid yahay xasan wada markaana idiin ciyaareynaa soo dhawaad
shukri oo joogta dhanka kamerada iyo nasiixa cabdi jaliil oo farsamada ahayd cusmaan oo isaguna dj ahaa dhammaanteen oo isku duwan waxaan idin leenaa nabadgelyo iyo toddobaadka dambe